وفدي كسعود حسبيقا معارك ودن و هوغامين يو سياسي محمد نور عرهالة دور ايا بوخذي دقمويكا حيباها باري اي قبل كساحل حاقل يلاس عيد لوفدي كاسي ايا سيبلا رندتك ديگان داسي وقسو دوويين وحانا هالكاسي فقار ايا شكالا هادلي حمناكو وهيلن يي سياسي محمد نور عرهالة دور ايا سياسي قو ايساقونا بلنقاد او سميجي تدك ديگان داسي waxaan ku raacnay waa nin isku wadi kara umada jamhuuriyadda Soomaaliland waa nin isku wadi kara ee aan curfi iyo caadifad iyo kala kaxayn midna lahayn kaana waan ku raacnaa reer Soomaaliland waxay doorteen siyaasi qiyar socod oo dulmaasiya umada reer Soomaaliland cadaalad u sameynaya qabyaaladna aan doonayn in lagu doorto shacabka halkan jooga ee degmada Laasciidle iyo hareeraheeda muddo badan oo bilow hadar bil ama laba bilood gaariya bay ugu heelanayeen xisbiga wadani waxana deeqay higilkiini waxana deeqay hadalkiini waxana deeqay maamuskiini aad baan idin ku sharfayna codku hadan baa inta idin ilaawimayno wafti baan ahayn marti baan ahayn waana soo dhaweeyseen waxaan leenahay Allah idin sharfo shan iyo labaatan sano Soomaaliland dhisnayd ayaan idan wali biyo haysan oo caafimaad haysan oo wado haysan dalkana waa ka dambaysaana waan qirayaa codsigiinni waa noo dhiibteen hadalkana la badin maayo si milgale oo sharaf leh baa noola hadasheen haddii ilaahay qadaro xisbi baanu wadnaa musharax cusub baanu wadnaa baahidiina nuu gudbinaynaa shacabka reer Soomaalilandna walaalnimo iyo isku wad iyo isku duubni bay rabaan xubno ku hadlaya afka deegaanadaasi lagu soo dhaweeyay xisbiga mucaaradka ee wadani iyaguna waxay xisbigaasi u ballan qaadeen in xisbiga cod laga siin doono deegaanadani mubaarak nirik star